بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كلنا وناكسن كسر دواء برنامج كيني دب كادل. قريبًا وحن كوي قدونا سيد الله سعتين بشركة إيجاد واقي وكدا عي مجال هذا كشبوتي وضن كشبوتي خضب هذا هو وين شركة سلقة وهذا حلي وحكم إذا هم مرن كدا حيا الله بدل دل كينيا إيو سوماليا مرن كاسيو طبعًا أشتكي سأي جيسي دولة سوماليا شركة إيجاد اسلام مركزنا أي عطستي إن دب دب أجلس لغو سمايو إذا ماذا كان يكسرن جدها ودن كصوماليا كان مذا إذا ماذا أمسهم نبض إلى لين توجهوا صوماليا سوى البيع طبعا الرماس خلاف كيسو تتمي يحرير كاسيا يشرت دولة صوماليا يشرت دولة كان يا أيها أمهم سنا وحيابها كلن كاسي لجعوا ذا هاللي سوى البيع طبعا وحينو يجي دونا waxaabay ugu badnaa ee igaad ay sameysay markii qodobka la dhaxgeeyay iyo qaabka ay igaad u wajahday ayaynu eegi doonaa wasiirka warfaafinta aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay shirkan iyo waxyaabahi igaad ay Soomaaliya kala hadashay arrimahaasi oo dhan waxa ay noo falanqeynaya jaamac Galad oo geesteeda fadhiya waxa ku soo dhawaynaya markale jaamac bal waxaad sharaxaad ka bixisaa iga dewal isugu tagay oo halkaas waa la wada hadlay Soomaaliya ashtakay geysay kaaya in cunaha lagu dhigo oo maaragtay si fiican loogu cadaadiyaa iyo qorsho ahaa isla markaasina faragelinta ay sheegtay inay gudaha Soomaaliya ay ku haysa kaaya in si cad loo yiraahdo banaanka kamar xagee wax maray xagee maxamed iga qaab noocay u wajahday xisadii labada wada بسم الله الرحمن الرحيم ان markala wan salaamaya gudahan bashaabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan ba salaamullaahi alaykum ayan leh ان نورو marka laga hadlayo shirki ama shirki urur goboleedka shir madaxeedkii urur goboleedka igaad ee 38aad ee hadana aan caadi ahayn in yaani waxaan ogsoonay in dawladda Soomaaliya inay maartay to in 12kii bishan ay shaacisay in la qabanayo maxaan ku idhaahday to shir aan caadi ahayn oo iyada ay daacwad ka gudbisay dawladda Kenya in aad maxaan ku idhaahday to in dadka maartay taageera maamulka villa Soomaaliya ay aad u wadwadeen maxaan ku ilaahdayto in waxa ku sheegay yani guul aan la gaarin oo hordhac ah oo yani waxayba guul arkayeen ba in Soomaaliya ay daacwad ka gudbisa Kenya oo la yiraahdo Kenya iyo Soomaaliya yaa is haysta oo maxaan ku ilaahdayto maxaa la isku haysta Kenya lagu dacweeyay inay faragelinayso Soomaaliya xiriirkiina waa loo jaray yaani wax noocaas waa tii aad loo wadwaday shirka horta ma ahayn shir ee Soomaaliya iyo Kenya kaliya loo qabtay shir guud buu iska ahaa waxa maartay ha shir marxaladaha dagaalka yaani maartay ama hardanka ama loolanka ama khilaafka ka dhaxeeya dawladaha meesha maartay ee ku midaysan ururka shir maartay arrimahooda ay kaga wada tashanayeen buu ahaa Soomaaliyana qayb un bay ka ahayde sida Soomaalidu ay u dhigayso mayna ahayn okay sidaan ogsoonahay dawladaha inkasta oo una imaanin asayaas afawarqi Djibouti iyo Eritrea khilaaf baa ka dhaxeeya dhinaca xuduuda Soomaaliya iyo Kenyana waa kuwan dee murankan waa faragelisay iyo kuma faragelinta la isku haysto meesha la yiraahdo Sudan iyo Ethiopiana dee waaba taa xabadu ay ka dhaxfanaynayso mashaqooyinka ma wixii dalka dhexdiisa waa gooni mashaqooyinkaas horta shirka si guud loogaga hadlayto Soomaaliyana qayb un bay ka ahayd laakiin Soomaalidu in waxay yar isa siiyeen maaragtaayto shirka bayna iyagu qabteen ha oo iyagu ay maaragtay shirka mas'uul ka yihiin oo qabashadiisa oo iyaga dalabkooda lagu qabtay laakiin boqolkiiba 90 waxyaabaha lagaga hadlay waxa ugu muhiimsanaa in arinta maaragtay Ethiopia iyo Sudan wax natiijo ah wax ku oola oo kasoo baxdayna arintaas aba jirtay marka xaqiiqda laga hadlayo haddii aan u soo dhaadhacnateen iyo dalka Soomaaliya in dawladda Soomaaliya waa tii maaragtay in dhowaalaba maaragtay xurgufta baan ay kala dhaxaysay dawladda Kenya ee qeylinaysay ee marwaaba tii digniinta dagaalka waxa uu eeg maalinkii 19kii bisha waa tii dawladda soo saartay tii waxaan qaadaynaa talaabo maaragtay ta kasta oo aanu ku ilaalinayno midnimada iyo wadajirka iyo haybada maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyo sharafteena dhuleed iyo yacni wax noocaas oo lagu soo duulayaa waa ka hortagaynaa een maaragtay ay dawladda soo saartay halkan waxaan inagu kaga hadalay een maxaan ku leeyahay Kenya ay maaragtay sagaba aamustay waxay dooniba ha noqoto meesha markii la isugu tagay ee qolo waliba wixii ay qabtay umba meesha ay kaantay yaa beesha ha yalla keenay de markaad
wixii laga sii baaraandegay oo maskax degan oo caqli iyo cilmi waafaqsan oo diblomaasiyad iyo siyaasad, yacni meesha madax baad hortegaysaa rag abeysooyin ahoo qaarkood 40 sano 30 sano ay siyaasadda maaragtay kusoo jireen intaana hogaamo soo ahaa, yaa loo tegayaa? Dad maxaan ku idhaahdaa ayto diblomaasiyadda ku xeel dheer iyo aqoon-yahanno iyo khubaro maaragtay caalamiya iyo ergooyin baa sidoo kale kasoo qayb gelaya. Waxaa la rabaa marka waxa aada la tegaysay inay yihiin wax bisil oo qodobaysan oo intaad geedyare sii fadhiisatay oo sii tashatay oo sii falanqaysay oo khubaro loo saaray oo laga baarandegay oo warqodobkee maaragtay laynagaga heli karaa, qodobkeen ku guulaysan karaa inta la yidhaahdo qodobana miisaanka la saaro, qodobana ay noqdaan maaragtay daba karaacis, qodobana ay loo isticmaalo maaragtay weerarka, qodobana marka dambe lagu dhego oo maaragtay laga dhigto difaac aan la mari karin laga dhigo, yaa maaragtay yaa muhiim ahayd. Maahane Soomaaliya boy uun diyaaradda unbay fuuleen, diyaaradda markii la fuuleen waxaa nala soo noqday uun wixii la filayay, nin diyaarad sii fuulay haddana uun soo fuulay, nisi waa nala cadaadiyey oo waxaa nalagu cadaadiyey Kenya la heshiiya. Kenya kolka hore maxaa ku haysatay wey? Okay, ii kaadi wasiirka waa u iman doonaa iyo waxyaabihi ku hadlay si guud marka xogaha ka madax bannaan wasiirka hadalkiisi la feeriyo kumuna keegii kumuna jirin arrinta Soomaaliya iyo Kenya, maxaa labada dal maxaa loo kala sheegay? Timaya markii meesha la tegey adduunku sharci iyo nidaamba ku shaqeeyaa, adduunku kuma shaqeeya caqliga qof leeyahay iyo rabitaanka qof leeyahay. Caqligaagu aduu gaar kuu yahay, laakiin waxaa jira shuruuc iyo nidaam iyo system lagu shaqeeya jiro oo xayndaabkaas gudihiisa lagu wada shaqeeyaa. Soomaaliya iyadoo aan weli wax riisana sheegin up to now, dowladda Soomaaliya sababta Kenya ay xiriirka ugu jirtay mayna sheegin, ummadda Soomaaliyeed looma sheegin. Shirka ma loo sheegay? Yaa shirka ma loo sheegay? Shirka haddii la sheegay waxaa la yidhi Kenya maxaa xiriirka ugu jirtay, waan u jarnay baydheen, maxaa ugu jirtay demoj maba garanayaanba iyagaanba ogeynba waxay ugu jiraan xiriirka. Haddana bahalkii wasiirkii arrimaha wasiirkii tacliinta sare iyo sayniska iyo tiknolojiyadda ee maxaan ku idhaahdaa South Africa yaa shalayto wuxuu ka hadlay, xalayto wuxuu ka hadlay algalinkii dambe ee shalayto yaa wuxuu ka hadlay shirka xisbigiisa moogtahay Somaliland waa la aqoonsaday buu Somaliland Somalilandtii Somaliland ahay iyo hargeysa deganay maa South Africana Somaliland kaa yaa adduunkaas wada eryanaya Soomaa ayo marka kuwaasna ma wuxuu rabaa in xiriirka loo jaro dehe wasiirkii tacliinta sare ee dib wuxuu yiri waa in Somaliland xaq waxay u leedahay in la aqoonsado, haa waa dowlad system dowlada iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn uu ka jiro. Sidaa daraaddeed iyada iyo Falastiin iyo maxaan ku idhaahdaa ummadaha maaragtay noocaasa waxay xaq u leeyihiin buli inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah buli dowladnimo iyo madax bannaani, haa iyo way leeyihiin. Marka deekaana waa in xiriirka loo jaro calaayatixaal. Markii dowladda Soomaaliya meesheedii laysla gaaray ee wixii laysla wadaday dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi wax aan maaragtay Kenya idinku canaananno ama aan Kenya kula xisaabtano ama tallaabo lagaga qaado Kenya, wixii waa la wadaday waxaa la yidhi waa sidan waa kan oo maxaan ku yidhaahdaa Axmed Madoobay yaa taageertaa iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo maamulkiisa waa kow wax maxaan ku yidhaahdaa dee aan macno sii buuranba aan lahayn. Waxaadu markii la waday dee waxaa la yidhi waxaanay wax aan maaragtay laydinka aqbali kara ama wax maaragtay hadda warwaa si wax u jiraan waxaanay sheegayaan baanu kama warhay yuu kaan uhuru Kenyatta aniga miyaad iga maqasheen waxaan maya ta iyaga unbaa ka hadlahay Soomaaliya. Marka waxaa lagu yidhi si fiicanba wax loogu sheegay waxaa la yidhi gudihiina soo heshiiya lagu yidhi idinka gudihiina soo heshiiya hal mid ay ku qadhoobsadeen tiina waxba kama jiraan. Warbaahinta uu la wadaagay wasiirku ee uu yidhi maxaan ku dhahdaayto guddi gaar ahaa loo dirayaa meesha maxaan ku dhahaayto jabhad baa laga sameeyey iyo Kenya nagu hubeynaysaa oo jabhadiina in guddi loo saaraa lagu heshiiyey tiina waxba kama jiraan baa noqotay. Communiqueegii Soomaaliya qaybtii ay kulahayd waxa ay noqotay oo keliya Soomaaliya farmaajo doorasho qabo loo dhan yahay waa isfahmaynaaye wixii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed indheergaradka u muuqday unbaa u muuqday kuwii meesha loogu tegeyn waxay yidhaahdeen doorasho loo dhan yahay oo xalaal ah oo xor a qabo dhexda dhig bahasha muhimaddu waa intaa. Waxaan kale aad sheegaysa oo dhan waxba kama jiraan. Dii adigii oday Isaayas ahaa aad waxay isu sheegteen iyo Abiy Axmed kasoo gudub
dhibaato gudaha dalkaaga aan ahayn oo Soomaaliya ka jirtaahi ma jirto ta Soomaaliya gudaha ah ee ka jirta ee musharrixiinta iyo maxanku ilaahdaayto ee maamul goboleedyada wixii aad ku heshiiseen fuliyo hirgeli wa in la helo doorasho loo dhanyahay lagu wada qanacsan yahay guldarro yacni taariikhiya oo aan adduunka meel ay ka dhacday aanay jirin oo yacni dal maaragtay dhan oo intaasuusan lixdan sano xor ahaa oo maxaan ku dhahdaayto halkii tallaabo ee dhinaca diblomaasiyadda uu u qaaday ku guuldaraystay ee la yidhi adigu gudahaaga xalli waxa gudahaaga dhibaatada gudaha kaa haysata banaanka ha kula ordinay markaad gudahaaga xallisato banaanka ka sheekee laakiin kenya maxaa la yidhi waxa jira waxna ma faragelinayo cid aan faragelin ku hayo ma jirto wixii caddayn ahna lagu hayo ee faragelina waa deynaynaa banaanka ha nolo soo dhigay marka maxaa la dhihi hadduuba qofkii ku dhaho maarta anigu ma samaynin waxan haddii marka laygu haysto laakiin ha laygu caddeeyo dee waa nin un la yidhi moogtay tuug baa tahay oo yidhi anigu tuug maya maxaad caddayn u haysta inaan tuug ahay maxaad dhihi adugu way cadaadiska soomaaliya ay waday waxaa ka mid ahaa in ciidamada kenyaanka ee soomaaliya jooga ee kismaayo jooga soomaaliya sharciba maahaba ii kaadi ciidamo kale oo dalka laleeyahay inaan la keeno arrintaa muhiimaddu waxay ahayd waa hindisu ahaa hindisuhuna moogtay ma shaqeeyaba sidiisaba wax maaratay yar iska laablakacahoo ciidamo eritriana in lagu soo bedelo ciidanka kenya qorshe noocaas ay isu sii yar sheegeen waa wax iyagu ku sheekaysteen buu ahaa meesha markii laisla tegen waxaa la sheeka caruureedda u kaadihi ee wax maaragtaahto dal baad xukuntaane masiirkii dalkaas iyo dadkiisa maaragtay qodobada saameynaya keena ciidamada kenyan rabna in lagu bedelo maxaanku yidhahdaahto eritriya ma jirto ciidamada hadda la keenay meeshan ciidamada eritriyana hadda waxay joogaan meel walba soomaaliya kamid jooga sharci ay ku joogaan iyo nidaam ay ku joogaan lama yaqaano iyago cagcad waxaa la keenay meeshan soomaa waxay dooniba ha noqoto hadalkii wasiirka usoo laabana wasiirka muxuu sheegay wasiirke wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya muxuu sheegay kii yidhi waana la cadaadiyeyba canjeerada inaan cunnana lagu cadaadiye inaan canjeerada cuno si caada ugu soo noqo hadalkii wasiirka mahadda wax noocaas oo kale ah wax uu fiiri wasiirku waxaa fiican markuu wasiir yahay inuu u qalmo wasiirnimada oo mas-uuliyadeeda iyo maaragtaayto bidhaanteeda iyo garashadeeda uu leeyahay dal dhan buu intuu ka tegay baa layidhi ood warba waxaad ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa ummadda soomaaliyeed waxaad u sheegtaa kenya inaan la heshino waana lagu cadaadiyey waxaas marka wax ummadda la hor yimaada maa hadde waxaas kale in maaragtay inaan la heshiino kenya in lagu cadaadiyo marka waa inaan canjeerada cunaana lagu khasbo kale sooma wax maaragtay yacni qof mas-uula oo ummad dhan maaragtay wasiiru ah inta lasoo diro inuu waxaas kale ummadda adigu ma aawa kii war faafintee dhihi jiray maxaan ku ahaa markii lasoo toosin jiray kaasoo kale u dhiibay inuu dhahay ahayd moogta ka tema markii waxaad sheegtay markii waxaa la rabaa moogta ummadda markaad soo hor istaagayso waxbaa lala soo hor istaagaa waan soo fashilinay waa geesinimo waa caadi waana laga guuleystay qodobada dood baan galay dagaal baan galay dagaalkiina dee dadkii ugu horreeyey ee lagaga guuleystay ma nihin laakiin ma samrayno waa halgamaynaa waa dagaalamaynaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay waan dhacsanaynaa maxaanku yidhahdaa kenyana waxba naga wadi mayso ilaa iyo haddana kuma qanacsanin qaabkii ay wax u dhaceen waa dadnimo in la yidhahdo war waan soo guuleysanay alxamdulilahi rabbilcaalamiin kenya laba geed baan kala boodnay maxaan ku dhahdaa beenba ha ahaatay waxay moogtay laakiin waa nala cadaadiyey oo maxaan ku dhahdaa waxaana lagu cadaadiyey kenya inaan la heshiino wax ummada la hor yimaada maaha wasiirku waxaasu la hor yimid marka waxaad yar maaragtay waxa meesha jooga oo dhanba waa dad maaragtay way mahadsan yihiin way shirki waa laga yimid waa kenya la heshiiya la yidhi idinkuna gudihiina xallista xaggee tallaabo loo qaadayaada tima wa iska joogi un maxagee joogaya maxay soo kordhin waxaana ma sheegi karaan maxaan ku dhahdaayto qofku ma dagaalkii baa lasii wadaya oo kenya fooda lasoo gelinaya ciidamadii baa weli lasoo dhoobaya oo kenya maaragtay meesha lagu arkaba lagu beegsanaya mise waxay noqonaysaa in bal dib laysugu laabto oo la yidhahdo war innaga gudaheena maxay naga khaldan wallahi anaga labadaa midna inay saban karaan sababtoo ah dadkeedba ma jooga meesha dadkeediiba dadka bini aadamka ee ilaahay abuurtay
حويان مركو ربي أمد أبورتي أمد والبا يعني أما قف والبا قابا الله أبورا موقته إن قفكو مركو وحيالا ليه وحترنا ليه مركو وحتر ليه وحيالنا ليه مركو وحديدي كرو وحندوني كرو كوان ميشن شوغا وحترنا ملا وحيالنا ملا وهذا من كلب وحلوس شوغا هاد مرة هادي وسياسي وصو شوغا لو كان يوهرر وهالا صعودي ليه محايني غسو قاري ومرة هيان marka dad baa way talada iyagaan gacanta ugu jirin maamulka dalku uusan gacanta ugu jirin meel kale laga maamulayo remote control ka loo hayo markii la rabana waa la daari markii la rabana waa la dimin marka hadda waa la soo damiyay sawirki yaani waxyaabaha igu murugada badan ama maaratay qof kasta oo Soomaali dareenkiisa dhaawacay ayaa waxa kamida sawir kamida sawirada laga soo qaaday meesha oo abi gacanta uu ku taagay yaani body language ka meesha marka aad yar fiiriso أد أدمارته رنتي أد وجا مرارة دلاعيز. قولي لانجويش محبحنا. يعني محبحنا يا إن لا عنانا يا فرماتشو اللي ليه يا محمد عادي. يا عنانا. أبي أحمد. هل كان أبي أحمد يا فرماتشو يا أهور يا. جيل. يا جيل ويان. سويها بدل ما مركب لقى. لا لا بس سويها مركب واحد كده. يعني مركب أد فيريسو أد يابيسو قاب كم ماركتي. قعدت الله وفيق يس مضى أم بهدلاد ده. سلي مارتي المير وعروره وحلوش اللي أضيع. sida maana ku dhihin yeel sida maana ku dhihin yeel meeshi ugu xumeed bad ka bilowday maxaan ku leeyahay hada say wax ka yihiin leeyahay amal marka waa masiibo weeyaan in yaani fagaarayaasha madaxdi umada Soomaaliyeed sida loogu la hadlo oo hadana waxba ay iska hadli karin markuu baxayeen uu is dhigi karin waxaan u socdaa markuu soo noqdana uu is dhigi karin waxaan la soo kulanay ay leeyimaadeen waxaan lagu cadaadiyay yaani cadaadiska lagu sheegay waa shirkaas maartay mara sawirras inay baxeen ba way madaxweynuhu inuu mar uun marka uu safro waliba xaaladan noocan oo kale ay jiraan intuu ama markuu sii baxayaan noqoto ama markuu yimaadaan noqoto intuu istaago oo warbixin umada u jeediyo maxaa hortaaga tan iyo isaga la weydiin kulli anigu ma fahmi karo waa kulli waa uun iska amar ilaahay ma laga yaabaa in dhaqan xumaa dhaqan xumaa oo madaxdi hore ku soo dhaqmi jirtay oo isagu bedelay oo hadda sidan aamusnaantu wanaagsan tahay ma laga yaabaa inay waa suuragal kulli aragti ahaan adiga iyo maarta markii la fiiriyay dadka كلهم يدين على القبطان لكن أنا ما غواصي لحس أنا مع القبطان أنا هو توحان قبى تدبدي بريبة إنه مالن بدحول مالن كستو خميسة أما مالن كستو أشي معاه إنه مدى اللي أبديت جري أدونك بواساس وشقيا خذ هذا الله تدبع الله أما شير ترى إذا تدبع الله يمدح أدونك قبطان هديت تدبع الله وصنع هين بلا على قديقة أما اللي بق أسبوع على قديقة ضلكم مركو حالتك كتيرنا دي وواح كلا وواسع ساعات بلو أبديت جري إن مركا لكن ده وسيره دي يوحى صفوفنا سوا وسيره أسر وعنا مدرسة يالو وسيرة ما وسيرة ما وسيرة من سالك ساعة من اللي هاي مرة واحد في مرة مدحوين وهو كي بلاد ما بشي ومرة على ده ما حتى يعني مدحوين محمد الله فرما تشسود دلك أي من تلاديسة هل مرة أمد الصومالية الله ما حضن قاب فجارة هو ضد سوي من دونه مارتي ما دم ويانه خد بض وقصة وتلاقي له أمد الصومالية وتشيدي غضب غضب صعنة ما تشرتو محمد كل هذا تشير ترى إدولي ما قبلن مال عن مناسبات مركا حفلة ذا هنا أما وح جدنسين يا أما وح ومعرفة بحنا يو أما اللي حلا بعدين كتشون أما كو كود جولاي أو كلا يو وح لم ذا وح إن كاهن محمد الله فرماش ولي كما هذين ولي حالات ذلك الصومالية وح وكسر جنيه مدحونا محمد الله فرماش كما هذين مركا يعني مركا أد في رسو إن وحيا لا الدنيا ما كيف يعني عاجز الدنيا الله حاله يا ما و واسك أمر إلهي وين مركا مدحونا هذنا marka aad yar fiiriso qaabka wax u socdaan iyo sida uu maartay haddana u sii jecel yahay inuu dalka xukumo waa yar maartay waa wax kala weeyaan kala fogtay aad bay kala fogtay ma hayo shaqo iyo shaqo toona isku male marka Soomaaliya Allah guuleeyo aamiin aad baan mahadsantahay daawadayaal halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay safarkii madaxweynaha ee Djibouti iyo waxyaabihii shirka igad ka dhacay intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo